هويين موضوع هو ده وفوسترينج كالتشر اوف بيس ان ذا هون اولاده هو اللي قد بده هون كوي سو داشدين بيلو هو اللي قد بيستلي جيرين مر دولد اي جوقته واستعمار كو جوقي مراني جوقين با مركا ميد ولب سيجاره ايا لو حلين جيري ادينو سو قادنو بريغي انو انت بدن وحن كشاكين كرا وندي سومالي لان oon ku soo dhax barbaaro oon ku soo dhax koray markay isdilaan dawlad baa joogtay ingiriisa oo nabad ku qasabta peace enforcement halkaas uu ka yimid niman ilaala la yiraa oo hawdka wareega oo waxaa loogu talagalay ayaa geela ka xareen jiray beeshii soo duushay wax laysa bond baa loogu saxay jiray kun halaad laba kun oo halaad ninka gel jiraha marka intaa laga qabtana madaxu soo dhigan jiray haddii loo taagi waayo oo ama niman siyaasiyiin ama niman ganacsade ama dad kale oo waaweynay dabada ka riixayaana exile baa loo sameyn jiray oo la qaadi jiray ama sacaadadiin baa la geyn jiray ama deegaan aanan u dhalan deegaan kale ah ayaa la tarxiili jiray inta laga keeno sanaag ayaa la geyn jiray zeylac odayaal waaweynayaasha iyo salaadiinta iyo boqorada si loo kala gooyo leadershipkii waxaan artay goodgareensay iyo forcekii wax fulinayay asalkaana colaadu waxa weeye imika intan dambe intii dawladdii Soomaaliya burburtay waxa yimi wax la yiraahdo identifiable group grievances oo ama saami qaybsi ku salaysan ama xuquuq horo loo barto la waayay oo grievance-ka oo Cali Cishada yani qofku hayo siyaasaanu ahaan jiray siyaasaanu ahaan jiray imikana sidaasaanu nahay ayaa markaa cidun baa articulate garaynaysa waxaasi dadku ka dhalanaya grievance-kaasi waxaa laga yaabaa inaanu focused ahayn oonu clear ahayn oo 1 2 3 4 ahayn uhumaag yahay inta badan humaaga markaa somebody hard to articulate oo jiheeyo waxay ku xidhan tahay cidda jeenaysa markaa haddii dagaal ugeeshu jiheeyaan foom buu qaadanayaa hadday politicians-ku articulate gareeyaan foom kale u qaadanayaa hadday cuqaasha iyo salaadiintu foom kale u qaadanayaa hadday dhalinyaradu ku sidataa foom kale u qaadanayaa marka it depends on the articulators cidda focus-ka u noqonaysa ee calaamadinaysa ee hoosta ka xariiqaysa waxa iyo waxa iyo waxa ayay ku xidhantahay haddaynu ka soo qaadano bilmisal Soomaaliland bel belaha ka mid ah ayaa tirsatay in la marginalize gareynayo dawladdii Maxamed Siyaad Barre guuxaasi dadko dhan buu ku jiray wax qof kaliya abuuray muu ahayn wax mararka qaarkood markhaatilana uu ahaa waxna wax laga yaabo inaanu humaag ahaay aan dee wax la taaban kara aanu ahayn laakiinse waa dareen dhashay mar hadduu dhashana waa in cid gacanta ku qabataa guuxa beesha dhaxaal la yiraahdo waa magac aanan jeclaynaan ugu yee waxa articulate gareeyay markaa elite-kii baa articulate gareeyay elite-kii politicians-ka ama dabada ha joogeen ama gudaha joogeen ama mutacallimiin dabada ku maqnaadeen iyo articulate gareeyay jabhad bay noqotay jabhad structure leh oo qaanuun leh oo sharci leh ayay noqotay oo dhisan sababtu waa maxay waa cidda articulate gareynaysa haddii laga yaabo inay cuqaash iyo salaadiintu articulate gareeyaan foomka ama yeelateen foomka loo ka duwan ayay yeelan lahayd marka haddii jira waxa haga cidda ma aha cid cabanaysa waa cidda intay ururisa waxa articulate gareynaysa ee sidii loo gaari lahaa shaxaynaysa in contrast marka duu eegto comforta dee wixii waxaa formulate gareeyay warlords grievance jirana way ahaayeen qaarna waxaaba laga yaaba saan horta grievance-ko dhan hadii wada real maaha qaar waxa la yidhaha waa imagined ama waa wax laga soo dhaxlay reerku isugu sheekeyn jiray markaa south-ka dhibaatada ka dhacday waxa weeye grievance-kii wax inta badan articulate gareeyay warlords-kii period-kii yaraa u horreeyey ee US jirtay mooyaane markaa farahay ka baxday halkan maxay ku badbaaday waxaa articulate gareeyay
siyaasiyintii iyo nimankii xamarka imi wasiiradaha baa arti waligeed garanaysan waxa idin sheegi maayo iyo intellectualist dibadda joogay niman dad waxba bartay mutaallimiina aya articulate gareey marka dariiq bay u sameeyeen dariiqii wuxuu noqday dariiq marka okay marka dagaal baa ka dhacay qoyiga dawladdi iyo xogagii SNM aya diriray dagaalkaasi waxa daba socod dhex socdo kale subset ka dhashay uu kaasuna oo regime ka dhalalmo dagaalmaynay inuu bal dagaalmaysay qabaayil kuna waa sidaas oo marku qabiilka dariskaaga isoo beeyo idinku waxba ka dhaxayn yaadna waa diyaar garoobaysa marka laba dagaal baa isbaal socday ka sare iyo kana subset ka oo muddo dheer socday marka nabad ka dhacday Soomaaliland may fududayn laakiin sidii laga baqanayay may noqon cabsida weynay taale waxa weeye markii maxamed siyaad barnaamijka ka baxay hubka xoogiisi ama qabiila la leeyahay ama sanam la leeyahay gacanta u galay cabsidan wadnaha farta ku haynay waxa weeye tolomi kula dhaqaaqi doonaan uun reerihii kale ee dhaysayeen ee dagaalka hoose aan sanamta ahayn laakiin beelihii dariska ahaa ee qolba qolo taageeraysay laakiin xikmaddii meesha ka dhalatay ay waliba abaalkeeda leeyihiin ma aha sanam oo kaliya sanam baa inta badan sheegata waxa lahaa nimankii odayaasha reeraha kale ee mas'uulka ka ahaa waxa abaalkeeda weyn la garaad abdulqani iyo ragii la socday iyadoo dagaalkii socdo oo reeriis dilayaan bal lugubad la yimi ee qarar tagay ee hay'ad tagay ee fuushirka u sii dhigay dawladda meesha way ka baxaysaa where you go from here nimankaas abaalkeeda inta badan lahaa SNM-tuna way la qaadatay luguma duulin beelihii kale galbeedkana sidaas leeg Sheikh Cabdullaahi Cali waxa soo dhaw waxa ku helaysaan internetka Sheikh Cabdullaahi ku sheekeynaya si nabad loo onkay marka si unique ah nabadna Soomaaliland loo onkay waa la kala yiroway meel isugu ma yimanayn the best example waxa weeye nabadii sanag oo very complicated ahayd oo afar beelood oo labana dhinac taageeratay labana dhinac taageeratay ay isku hor fadhiyeen wax badan inay kala gaareen wax aad u tiro badan ayaa kala gaaray nabadaasi si fiican baa loo agaasimay waqti dheer waa la siiyay haddaan waqti dheer la siinin conference iyo laba iyo saddex kuma dhamaato allahuna arisa fagaa wuxuu calculate gareeyay 1991 ilaa 2001 kii inta shirare dhacay waa ilaa 2001 kii oo kaliya wuxuu isu geeyay muddooyinkii la fadhiyay lix sanadood bay noqotay Soomaaliland oo toban sanadood jirtay ayaa lix sanadood uu wada hadal socday oo marka way isbaal socdaan shirarku laakiin marka isu geeyso lix sanadood bay noqotay maxaa xallin maxaa kaloo keenay waxa kaloo keenay waxa la yiraahdo war fatigue marka la daalo idin culiba daalo nabad waa loo diyaar hadda soo qaato example yar waa kii ra'iisul wasaaruhu gabayay gabayga tiriya subaan la reer subaan gabayga qaanay waa wareerihii gabi jiray way ku soo baxday wareerihii aad u gabi jiray waxa example baan siinayaa Faarax Nuur reerkiisa markuu tusiyay waxa iska celiya dagaalama wakiil ahaan xalka ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada kubabkaas raadii madaxaas raadii leeyahay kubabku leexleesh dagaal buu jeeyay inta badan reer gaar ah isdilayeen markuu fatigue dhacay geeraar buu tiri u leeyahay is eednay oo is dagaalay oo isku aakhira seegnay arlegeen lahayn oo masba ka kacay allah uu yaabad waraara oon quladeena waldhaamin wax kasiye dhexdeena waa fatigue ilaahow maxaad anaga iyo ciida galabadno kale dhex dhigu weeyay waa fatigue markii hore waan ka deena tirtirseeya waxa kale oo jira gabe kale oo wax aad isu dilo qolada reer saaqiyo ciida gala rag baa isu doono gabeega ay qaane nin baa gabiyay reer saaqa ilaahay baa buu maagaya uu leeyahay isaaqiyo ogaadinka kale naga ayaan roon anaga yirtaha ciida gala walba saas allow ma abuurtaankayga midun la ilaabo
إلهها ما حد متكايوجة تجويد وفتيك تنسوا ما إلا إنه حسود الدوين نبض واحد كله وور فتيجة. example كأقول رأسنا وعري جابوا الله الله رفع هذا وسيبنا رأسنا الله صقبته. مركي أرتوا حوي نبض وهذا يشروا حكى الله تعالى إذا أرتكلت جرينس. إمي كنا نبى وريسنا ما ندويتو علي ساهد و. قبل كنت أقدر لبر هير أيام مدة يسكت لي والحلين كرواي نبى أنا كورن وعند نسيب وحن كلهين إن أنا يدولد دشوجين شعب كأوقع نبض جن عصت تدي وضياشي تتكع سوقع دولد هالكمان تتعين تمر بواس expect دولد لأن فدرال كنا هذي نبضين تهريرة كشو ينا كله واس expect مركّبات النبض ده حلو بهاي دولة ده حتى من تابسوا. resources كي بهاي صح. enforcement ما هاي صو لما enforce كأنك روسي ده النبض دلوقتي enforce كأن لما هاي نو. حتى من تابسوا لكن سدّه ده بديس. هاي استأكدوا. هذا إيش عشان ده صوف ريسوتو كلا شك يبقى بلاب مايا. كلا شك يا بلاب مايا. مركّب هاد يشيرة. ديمقراطية دي جيبي هذا بوح عليه هذا مركز ذاتك ده سوء معنيان وإليت روتيشن أما إليت أكوميديشن إليت كم بعمر ولا بحكم كيس كويس لا أتكلم معه ذاتك ما خصيص ذاتك غوف يو إس كويس تاني يو أنا بلور بانو كويس أنا كونفرا غوف بالس كويس لا ذاتك وحكي لس كويس تو لكن سو حسيس تو إليتك إلا له هو إليت بارجن ay ku heshiisiin imka dawladda Soomaaliya marka la analyze gareen dawladda federaalka waxa la dhawaa factionalized elite halkii ka degilaada inta badan waa factionalized elite oo ku tartamay awooda oo mushkiladdu loo baahantay ma accommodation ma waa winner takes all khatarta uu weyn waa taa waa winner takes all accommodation kiba meesha ka baxaya marka dimuqraadiyadu dalka ma ka halgash marka la leeyo wax la leeyo rotation of elites elite ki elite kale ma bedelaya marka dawladdu isbedesho marka 10 years kiiba mar doorasho la qabto power structure ki jiray sideba loo kala qaybsanaya mushkiladda ugu weynna waa taa ila elite bargain la helo wanaagsan oo lagu heshiis yahay inkastoo elite ku problematic iyo hadii jir waa self centered هذه الشيء هو سلف سنتريد. واحد هو هما جوا واحد ضنته ومضنا نخش غيننا لكن سه واحد كوهوس نبان. أنا ككل جايبه حق. يا monopoly of wisdom. يمر monopoly of knowledge. كل جي دعب. كل جي أقون. كل جي وطني. هذا مشكلة دوينا. saad waa naga dhacday laakiin waxaan rabaa hal su'aal oo ka soo dhalanaysa barnaamijka ka hadashay arbaan ku daro ah hadaan naqaano sida qabaailka loo heshiisiyo sideen u baran karnaa siyaasiinta walaad waa siyaasiinta seen u heshiisin karnaa horta waxa weeye fiiray ba jira adu baa warku meel ku ururo wala wada taagreenaya decentralization dispersal of power xukunku yoon umel isugu tagin annaga dibaacada imkan haysa waxa weeye waxaan ku soo koobnay saddex xisbi idinkana waxaan maqlayaa wax loo abaabulayo in laba xisbi saddex noqotaan that will be a disaster annagu imkan ku guuraan rubna waa saddex xisbi elite kimood qaadi karaan qaadi ma aya u badi marka haysa riideen ya wadana waxa weey fragmentation ma lagu sameeyaa power different levels kamala sameeyay waxa kale oo la sameeyaa in decentralization ama devalue hukumki dadka lagu celiyo federal system kan wuu fiican yahay sidoo qaadateen laakiin se federal ka Ethiopia maxuu la dhutinaya waa ethnic federalism dad identifiable waa afkooda hadla ama diin wada leh
يا فدرال الله سمعني قلت كل واحد لو ذاك سامي شفته هل كان اللي بعتصد أنا جير مغطى وحويدة بالفدرال كي يسكر الواقع فكره ويمك واحد ده وسكا حزاب تانا إيه هكود دقدقين الله باي يصدق هكود دقدقين أنا قاعد صور أنا كوجو بني وقت أنا قاعد يسي إن أنا ندور شقة بنكرين Puntland on Kuruini, Sidet Sanado. On Sufilano, Irfani, Shirin, and Nogude, Rosoni Hagavande. But how in a killer locally commissure? But how in a killer? Or locally Puntland? Were very, very, and what a look for her? Or look for no. And no one I know go to store some Sunday. Or Herky is Biedale, or Herky or Rodale, or whole ballet. ayaanu joogteen kari weynay doorashada madaxweynaha inay xilligeeda ku dhacdo marka doorashooyinkan badan naftoodu nimba barina la kaftamo wuxuu yiri doorashada sumaysane haddiidan biyeeyn idan caafimaadkii hayn oo idan wixii dawladdu qaban jirto dhanayn doorashada miyay aan buuri doorashada ma wax la cunaba marka anigu ku talaha tagayn waana igu haboonayn inaan deetil maansi iyo dhigiyo de dawladdi federaalka idan laakiin khibradaydu waxa weeye labada xisbina ka fogaada anaga saddexdii waynu ugu dhib shilbaha lugaha la saysta elite-ki meel u galo male markaas maxaanu keenay 10 sanadood ba in cajaladi dib loo bilaabo waxa arkaysa xilbana la soo doortay oo xisbi ku jirin oo xisbigi saaray gula deegaanka kala dadkii la soo doortay waxa la oranaya mar haddu xisbigaagi hadhay ka doonto ku biir waa free agent adawani ki sanduuqa lagu riday dadku safka u galay ayaa xuquuq loo siiyay markuu xisbigiisa meesha ka baxay waxaanu doonaynaa waxa weeyaan anagu inaanu xisaabta ku koobno waa la koobaa xisaabta laakiin waxa lagu koobaa threshold la yiraahdo xisbigi inta heela ayaa national party noqonaya marka ama 7 ama 8 aanu noqdeene ilaahay idankii xisbigaana kuma matalatan anuu raygan halkan kale ayaa waa independent xisbina kuma matalo adawta madaxda xisbana soo qabsanaynaa assalaamu alaykum wa alaykum assalaam